السلام عليكم أصحاب تدخلوا سبتين كمان كسبسكرايب نوصل سان وقالوا صدقكم أو سبسكرايبس مرة أصحابته عادي أدو ما ستشونيتو بالجلسون مرة ندات كل سبتين كمان كسبسكرايب داكسي هذا هرنا اللي شفتينه لكن داكسي ما أنتوا حمدون دونا جدوين هاي channel ومالمهن جديد عشان بس عشاننا مرة ونداون دونا ninka ugu jecelahay la saddexaad ee sheekooyinka ka daawado marka xagga wax ku qori doonaa dadweynaha gii hore asal buu ay soo dhigay marka video sameeyna waxaan daawan doonaa barnaamijka gaar ah oo ku socda dhalinta Soomaaliyeed iyo aqoonta dhanka tiknoolajiyada maanta ma jirto karana marabni waxaan rabnaa ka warabraa ay yeresu kaasoo soo daawaday xarba mid aan igu raaxaysataan kawaraba sanadadii 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii waxa jira sanadadii 70 ilaa 80-nadii ayuu ka sheekeynaya ninkan dadweynaha channel marka daawada saxaabta la dhac si aad ah ilaawina aad subscribe alla shayda gaayda qoys maafi ah oo aad u halis badan kuwaas ajri qoys maafiya oo aad u halis badan oo magaalada New York ku yeeshay awood aan caadi ahayn u dhawaaday heer New York sida u dhantahay la wareegaan maamulkii la ilaaha waa maraxe oo mid kala geeshana waanu maafiyada iyo waxaan neebaanu maafiyada cabsi FBI America labadan walaal magaaladan ayay يتمنى كرش على يحامون عرسا بشدة تنبيله دي بلو إلا دمات مركا دقي سنة دا السبيل سنة بي ديري mid kamid ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan Hollywoodka sidoo kalena story-gan wuxuu ka sheekeynayaa nin la yiraahdo Didi bilow ilaa dhamaad la oran karo mid kamid ah dambiilayaasha ugu waaweyn wuxuu kamid yahay dambiilayaasha ugu waaweyn 30 sano ee u dambeeyay 30 sano ee ugu dambeeyay sanadkii kalena la oran karo mid kamid ah dambiilayaasha ugu waaweyn 30 sano war dambiilayaasha ugu waaweyn 30 sano ee u dambeeyay dambiyada uu geystay ninkani waa kuwa aad u foofol xun sidoo kale la ilaaha foofol xun ala saxaabta hadal iguma daalanaynin ku daawado wixii saxaabta aylaan subscribe wax dambiyadaasi foofosha xun ninkani faraha kula jiray qayb ka ahaa oo ayaguna sidoo kale faraha kula jiray jilayaal dunida saameyn ku leh oo caan ah fanaaniin caan ah ciyaartooyo sidoo kale caan ah iyo xataa waxa la oran karaa madax dunida saameyn ku leh takaaga si daran ayaa waxay tahay muddadaas 30 sano oo ninkani faraha kula jiray dambiyadaasi foofosha xun ee waaweyn haba yaraatee marnaba lagalama xisaabtamin sidoo doono ayuu u baashaalay sidoo doono ayuu dambiyada u geystay haddaba waa kuma ninka lagu magacaabo P Diddy sayso ugu suurta gashay inuu aasaaso yagleelo imbratoriyadaasi awoodda badan ee sidaas oo dhan saameynta u yeelatay waqti xaadirkan internetka galgishay waxaas oo dhan hadda ayaad ogaanaysan وهبال وقتيدي u dambeysay saaxiibayaal inaad maqasheen magacyo aynaad hore u maqli jirin Diddy, Puff Daddy, P Diddy, Sean Combs magacyadu way tiro badan yihiin laakiin magacaantaas oo kale waxa iska leh shakhsigan idin soo fiirinaya anshaxa xun ninkan hadaba saaxiibayaal dambiyada lagu soo aadeenayay dadweynaha xabadkiisa faacsanaya dadka lama caayo channelkaaga weeye dad caydin subscribe laga cashinaya socod waxay haatan kor u dhaafeen boqolkiis marba marka si dambeysana ninkan waxa ku soo baxaya kaysas hor leh oo aad u halis badan waana sii badanayaan mid waliba farta ayuu soo taaganayaa wuxuu leeyahay maalin buu igu sameeyay qolbu ila galay saliid buu igu shubay maxay mid waliba waxa weeye eed gaar ayuu ninkaas soo jeedinaya rag iyo dumarba haddaan ku dhaca ka waran in badan oo kamid ah dacwad oogayaashaas waxay ninkan gacmaha u galeen ayaga oo da'da qaanuuniga ka yar ayagoo aan darajada oo ka yar 18 sano waa caruur yar badankoodu sidoo doono ayuu dadkaas ka yeelay dharku ka saaray uu daroogeeyay uu ku baashaalay muuqaalo ka duubay si allaaliya soo rabo ayuu ka yeelay dadkaas taariikhdu markay ahayd
sanadkan ku jiro sanada 2024 sida bishii Maarch 2020 qasrigii uu ninkani ka arrimin jiray waxa u daatay oo u dhacay dibbaariyaal ka socda dhanka federaalka kuwaasi oo guud ahaanba gurigaasi baaritaan ku sameeyay waxay gacanta ku dhigeen hard drivers ay ka buuxaan muuqaal qarsoon oo ka duubay dad sidoo kale waxay gurigiisa ka heleen kun xabbo caagadaha yaryar ee saliidda caruurta baby oil oo bariyahan internetka khatar ka noqotay oo aad looga hadlay wallahi ka noqoto wallahi ayaa ninkaasi gurigiisa laga helay hadalhaynta ninkan ayaa kolley ku soo gaadhay wixii ka dambeysay maalintii Isniinta bishii September 16 oo ahayd maalintii gacanta lagu soo dhigay ninkan yacni waa ku dhawaad 2 isbuuc ka hor ayaa gacanta ninkan lagu soo dhigay eedeymaha ninkan loo soo xiray oo lagu haystayna waxay ahayd ka ganacsiga bini'aadamka dad uu ku sameeyay sidoo kale blackmailing yacni intuu muuqaal ka duubay ayuu ugu hanjabayay waxaan rabay sameeya iyo sidoo kale inuu asaaso mas'uulka ahaa koox dambiilayaal kooxdaasi hadaba waxa gacanta oo galay oo dhibane u ahaa caruur yar shakhsiyaadka hadaba dambiyada ninka la sameeyay ee gacmihiisa ugu jiray ayaa waxay ahaayeen kuwa la oran karo sharaftoodii ayay ninkan ka gadeen waxaad maqli jirtay shakhsiyaad nafahooda ka gada shaydaanka laakiin dadkani shaydaankan bidiri ayay ka gadeen si ay ugu adeegaan wax waliba uu doonana ay ugu sameeyaan mararka qaar lacag ayay u soo bandhigayeen shakhsiyaadkaasi ay u sameeyaan arrimo aad u foofalxun arrimahaasi foofalxun waliba la duubayo kaamirada horteeda take this money and do this yes samee waxan ninkan anshaxumadiisa edeb daradiisa waalidiisa waxa ku baraarugay oo arkay shakhsiyaad caana sida Eminem 50 Cent Kanye West gebigooduna waa ka digayeen ninkan xilli hore ayay bilaabeen inay ninkan ka digaan laakiin digninooda waa lagu baraarugi waayay soo ninkan hadaba music industry-ga awoodda intaa lagu yeeshay sidaas oo dhan ugu tagrifalay oo wuxuu doona u sameeyay ila joog waxaad maqli doontaa waxyaabo runtii ka yaabin doona waxaad ogaan doontaa ninkan sidoo awoodda intaa la ku hantay sidoo uu noqday nin hantiila ah awood leh laga dambeeyo sidoo kalena aan la xisaabtamin dambiyadiisuna waxay ahaayeen kuwa iska cadcad dadka hortooda ku sameeyay jiray ilaahay dad badan aamineen ninkan inuu ka awood badan yahay dawladda sababtoo ah waxyaabaha uu sameeyay ma baahan waxyaabo qarsan lamana dhuuman jirin sidoo kalena dambiyadiisu marba markaas dambe waxay noqonayeen kuwa si fool xumaanayo falaha ka sii baxaya okay waa kuma hadaba ninkan lagu magacaabo P Diddy waa nin weyn waxa uu dhashay sanadii 1969 waxaana ku dhashay magaalada New York waxaana sidoo kale ka dhashay qoys yar aabe askari ahaa iyo hooyo macallimad ahayd dadiisu markay ahayd 3 sano kaliya aabihii waa dhintay muddo kadib wiilkan hooyadii waxa uga sheekaysay aabihii inuu ku dhintay shil gaari laakiin muddo kadib markii uu weynaaday P.D.D waxa uu ogaaday aabihii inaanu ku dhiman shil gaari ee uu ku dhintay shakhsiyaad daroogada ka ganacsada gacantooda sababtoo ah asaga laftirkiisu waxa uu ahaa shakhsi ka ganacsada daroogada marka dadkii hawlaha xaggan ugu joojiya asxaabta soo cashanaya marka inta ay dambe yar suuga asxaabta qayb labaad qayb saddexaad ka soo dhignaa hadaad rabtaan intuu video deeqayo qayba farxana qeyshnaa ka soo dhignaa marka like dac si subscribe ka ilaawina dadkii ilaawu wallahi billahi bardo ii soo dhigo video saxwatiin